kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale barnaamijka bandhigga oo xilligan aanu toos idii kaga soo gudbinayno istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada London daawadayaal barnaamijkan waxaynu ku falanqaynaa arrimo muhiim ah oo ku saabsan caalamka iyo waxa ka soo kordha maalin walba oo talaado ah barnaamijka waxaynu ku falanqaynaa caalamka dunida waxyaabaha ka soconaya inagoo ku soo qaadana kuwa ugu waaweyn xaaladaha ka jira waddankan Britain Mareykanka Iraq iyo guud ahaan goobaha dhibaatooyinka ay caalamku ka jiraan intaba qodobada aan barnaamijka idin kugu hayo waxa kamida warbaahinta waddankan Britain oo soo bandhigay dokumentiyo sir ah oo ka soo baxsaday dawladda waddankan iyadoo qaar kamida dokumentiyadaasna ay yihiin lacago la sheegay in loogu talagalay Soomaaliya 568 milyan oo lacagta waddankan pound-ka ama giniga sterling-ka oo la leeyahay inteeda badan waxa ay u gacan gashay kooxo argagixisa iyo kuwo kale oo tuuga ah hadaba sababtu maxay tahay lacagta Soomaaliya loogu talagalay ay waddada u martay iminka guux fara badan ayaa ka dhixtaagan gudaha dawladda waddankan Britain iyo sida sirtan loo kashifay dokumentiyada waxaa sidoo kale kamida dokumentiyo kale oo ku saabsan ka bixitaanka iyo arrimo kale oo dawladda waddanka Britain ka soo baxsaday hadaba barnaamijka waxyaabaha aanu sida weyn qaybaha hore ugu faafayn doono waxa kamida dokumentiyadan iyo dhaqaalahan Soomaaliya la siiyay ee argagixisada uu u gacan galay la leeyahay sida ay warbaahinta waddankan Britain u soo bandhigeen waxa sidoo kale barnaamijka aynu ku soo qaadan doonaa qodobada ay ka midka yihiin halkee bay maraysaa ka bixidii waddankan Britain ee midowga Yurub maxkamadda sare ee waddankan markii ay dhageysatay dhinacyada sidee xaaladu tahay warbaahintu maxay saadaala oo bixinaysaa oo ku saabsan cidda iska leh go'aanka ka bixidda midowga Yurub haddii ay tahay dawladda iyo baarlamaanka oo arrintaas si weyn muran uga taagan yahay arrimihii ugu dambeeya waddanka Ciraaq ayaan idiin haynaa dagaalkii Ciraaq oo weli sii socda magaalada Mosul oo laga saari laayahay kooxda dawladda Islaamiga Trump iyo Twitter-ka maxaa kala haysta waa madaxweynaha la doortay ee waddanka Mareykanka iyo Twitter-ka maxaa kala haysta qodobadaas ayaan barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa daawadayaal barnaamijka waxaa igala qayb galaya toddobaad walba arrimaha caalamkana si weyn u falanqeeya Engineer Ahmed Warsame Abtidoon oo jooga magaalada Sheffield ee waddankan Britain waa mar kale daawadayaal iyo barnaamijka bandhigga waxaa daawadayaal aynu ku bilowno dokumentiyo sir ah oo la sheegay inay ka soo baxsadeen dawladda waddankan Britain qaar ka mid ah dokumentiyadaas waxaa lagu daabacay jaraa'idda la yiraahdo Mail on Sunday oo maalin walba oo xada ka soo baxda waddankan Britain iyadoo arrimaha sida weyn jaraa'iddu ay uga hadlaysay ay ka mid tahay lacag Soomaaliya loogu talagalay oo dhan 568 milyan oo giniga sterling-ka waddankana in marka Soomaaliya loogu talagalay lacagtaasi oo Soomaaliya markii la siiyay la leeyahay in badan oo kamid ah argagixisada ayay u gacan gashay iyo qoliyo tuuga ah hadaba arrimahaas iyo dokumentiyo kale oo sira oo baxsaday oo warbaahintu ay si weyn u hadalaysay maalmihii la soo dhaafay ayaanu barnaamijka ku bilaabaynaa Engineer Ahmed Warsame Abtidoon oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed oo falanqeeya arrimaha caalamka ayaa barnaamijka igala qayb qaata toddobaad walba xilligan Warsame waxaad iga warantaa arrinta Soomaaliya haddaan ku horumarno 568 milyan oo gini waa lacag aada u badan oo Soomaaliya loogu talagalay la leeyahay haddana siday argagixisada uu gacan gashay lacagtaa baa la leeyahay maxaad xog dheeraada oo aad ka haysaa sida ay wararku isu dhex marayaan bismillaahi raxmaan raxiim nadaara marka ugu horeysa adiga iyo tiimka Kalsa TV waa idin salaamaya aadna waa idinkaga mahadcelinaya sida aad maarateen wararka hufnaan si hufan aad usoo gudbinaysaan su-aashaada haddaan usoo noqdo
arintan waa arin aad iyo aad u yaab badan ayaa jiraa lagu soo qoray maalintii axadii hadda la soo dhaafay ee xogtan waxaa laga helay ee wasaaradda ama qaybta ee qaabilsa horumarinta caalamka ee la yiraahdo DFID ee runtii lacag aad iyo aad u fara badan ayay Soomaaliya ku bixisaa Ingiriiska ku bixiyeen saddex sano hadda ugu dambeeyay lacagahaas waxaa loogu talagalay in lagu dhiso amniga dalka in mataqaanaa dowladnimada lagu soo celiyo iyo waxay isugu jiraan lacago loogu talagalay mataqaanaa deeqo wararku say ku soo baxayaan lacagta 568 million oo baan meel ay jaar iyo carabiga hadla atalrahayo waxaa la yidhi lacagta laga dabageli karayo sababtuna waxay tahay abnaxumada meesha ka jirta lacagtu waxay sida jaraa'idku uu qoray waxay u gacan gashay laba qoro lacagta qorada ugu horeysa horta waxa weeye lacagtan waa f g o u lacagta waxaa kashifay n g o la yidhahdo Adam Smith International oo ah n g o yada wadamada lacagaha loo marsiiyo nin u shaqeeya hadda ka hor u shaqeyn jiray departmentiga d f i d da oo hindi ah asalkiisu hindi ah in ninka magaciisa la yidhaahdo raja dasgupta in uu weydiistay qolo in uu la shaqeyn jiray oo departmentka ka shaqeeya inuu kusoo gudbiyo bal wax macluumaada oo si ay maanta ugu dalbadaan lacago macluumaadkii loo soo gudbiyey ayaa banaanka u dusay bar labaad dusay arrintaasu waxay noqotay qarah runtii lacagihii canshuuraadka dadka laga caawiyay in loo isticmaalo nooca lacagta waxaa la yidhi n g oyo jooga hamad iyo meelo kaleo soomaaliya ayaa lacagaha lagu shubay intooda badan qayb kalena gacanta dowladda ayay gashay lacagtii joyada iyo tii dowladdu gartaba waxaa jira ota waxaa wa isku qofalaya waxaa rabaa inaan daawadayaasha fahamsiiyo niman waxaa jira kule dowladda soomaaliyana ka shaqeeya n g oyadana la shaqeeya ee kooxaha al-shabaabkana ku xiran lacagaha marka al-shabaab keliya uma gelina waxaa la kooxda is i s-da way gaartay lacagta sida uu sheegayo sida uu maraaku sheegayo marka lacagta mashaakilka hadda ugu weyn waxay tahay ingiriisku meel ay u dabageli karaan iyo cid la weydiin kara mara xataa jaraa'idku wuxuu kaloo soo xirtay yihi lacagtan lacagaha doorashooyinka lagu galay bay ka mid tahay iyaduna oo doorashooyinka hadda soomaaliya ka socda in lagu galay marka wallahi horta waa nasiib darro inaan la taqaanaa maantay xaggii ingiriiska xogtaa noocaan oo kale laga helo waa tahay injineer marka lacagahan sanadihii ugu dambeeyey oo dhan waa la leeyahay mise sanado cayiman ayaa 568 million dowladda waddankan ay soomaaliya siis horta lacagta nadaro maaha lacag halmar mataqaanaa lacagta waa lacag halbiya ku dhudho lacag halmar la bixiye maaha lacagta waa lacago loogu talagalay dib u soo celinta qaab dhismeedka dowliga ah ee soomaaliya waa lacago loogu talagalay amniga mataqaanaa ama mashaariciida maa looga dhigo ama mataqaanaa ha lagu dhiso hayiraha amniga waddanka tababarada mashaakilku wuxuu yahay lacagta waxa wey waxa la bixiyay laba ilaa saddex sane ugu dambeysay leeyihiin jaraa'id sidau qorayo lacagtii lakmeeli gaadi lagama garanayaba runtii nimankan n g oyada jooga dabadda mataqaana waddankan ingiriiska iyo n g oyo gudaha ku jira iyo dowladda soomaaliya ayaa arrinta lacagtaa ku dhex lubta marka kule eeda inta ugu badanna dee dowladda soomaaliya le waayo way kawar qabaan lacagahan inta la bixiyey iyo qaabka loo bixiyay ayaa kawar qaba laakiin lacagtu waa lacag aad iyo aad u fara badan waa lacag dalka looga faa'iideyn karay waa lacag amniga lagu soo celin karay laakiin waa la lusda lacagta waana la dhacay waxayna magacaabeen o yidhaahdeen kooxaha tuuga ah iyo kooxaha argagixisaha ayay lacagtaas ku maqanta waa tahay marka ma jira shakhsiyaad si gaara jaraa'idka ay uga hadlayaan oo la leeyahay shakhsiyaadkaas ayaa inta badan lacagta ka shaqeeyey in la lunsado ama iyagaaba lunsaday shakhsiyaad la magacaabo ma jiraan laakiin waxaa la magacaabo waa dad n g oyo iyo dowladda soomaaliyana ka mid ah oo isku xiran waa la sheegay laakiin qof shakhsi oo la yidhi hebel iyo hebel ma jiraan arrintaa hadda waxaa layidhi baaritaan kalaa la samaynayaa jaraa'idka laftiisu arrintaa kama harayaan sababtoo ah waxa weeye waa taxpayers mari waa lacagtii mataqaana dadka canshuurta bixinayay lacagtoodii weeye dadka ingiriiskaan waxay doonayaan inay ogaadaan lacagtoodii inay meel xaraala ku baxday iyo inta ay xaaraan ku baxdo mataqaanaa ay dad musuqmaasuq iyo dad jeerkood ay ku dambaysay
marka jaraa'idka meel uu ka soo xiganayo dawladda Soomaaliya ama dad mas'uuliyiin ah oo dawladda ka tirsan oo uu la xiriirna leeyahay ma jirta maadaama xogta ay heleen inta badan ay saameynayso dawladda Soomaaliya xogtu dawladda Soomaaliya kaliya ma saameynayso horta marka hore saameynta markaa ka soo qaato xogtu waxay aada u saameynaysaa waaxdan mataqaanaa horumarinta caalamka ayay aada u saameynaysaa waxay kaloo saameynaysaa prime ministerka sababtoo ah lacagaha ma ahayn in mataqaanaa maadaama aan accountability lagu samayn karin maadaama aan lacagta la daba geli karin maadaama aan la ogaan karin lacagtaa inay si xalaala ku baxday in karin maadaama aan wax kasoo noqday oo la xisaabtan uusan jirin in horta dawladdu ay bixisa lacagtaa ma ahayn midda labaad waxa weeye dawladda soomaaliya lacagtaa meel ay ku tilmaami karta mar laakiin jaraa'idku wuxuu kale u yidhi oo aada mataqaanaa maqaal dheer looga qoray lacagahan dal aan dawlad laysku hadlay kara lahayn dal aan mataqaanaa dawlad nidaamsan aan lahayn dadka xataa dawladda madaxda ka ah aan ahayn dad mataqaanaa la rabo inay dad mataqaanaa nadiifa yihiin in lacagta intaa la eg lagu bixiyo ayaaba qalab ahaydba waata marka dokumentiga soomaalida khuseeyey marka intaa kaga tagno sidoo kale jaraa'idku waxay soo bandhigayeen dokumentiyo kale oo laleeyay iyaguna waxay ka soo baxsadeen dhinaca dawladda waddankan oo iyana sira maxaa ka mid a absolutely waa documentiyaal fara badan information fara badan ayaa ka soo dusay Downing Street waxaa ka mid a warqad maalin dhowata ay ku qoran tahay shaxda ay rabaan ee European Unionka ka bixista ula dhiilgarayaan wixii mataqaanaa golaha wasiirada markii lagu shiray waxyaabihii ay qoreen notiska ahayd ee la qoray oo ah waxyaaba aada muhiim ah oo sir ah laga rabay in mataqaanaa loola tago mataqaanaa European Unionka wixii oo dhan baa bannaanka yimid qof mas-uula oo warqadda gacanta ku wada ayaa nin kamaristaahu la haleelay oo meel fog ka sawiray kamarooyinkan hadda cajaaibka casriga ku sawiray isla markiiba wixii waaba la akhrin karaa jaraa'idka sawirkeeda baa lasoo geliyay warqaddii lafteedii warqadda waxyaabaha ay ka hadlaysa muhiimka waxay ahaayeen maxaa nimankan ka qaadi karnaa reer yurub maxaan ka heli karnaa maxaa istraatiijiyadii markii ugu horreysay istraatiijiyad samaysa weeye mataqaanaa prime ministerka Theresa May istraatiijiyadii ugu horreysana saasay ku fashilan nadaarow waxaa kale oo ay bannaanka usoo baxay wax alla wixii sir ahaa mataqaanaa golaha wasiirada ay ku hadlayeen jaraa'idkii ku jira arrintaas waxay aada iyo aada uga caraysiisay Theresa May oo mataqaanaa kasoo saartay awaamir aada iyo aada u kulul oon caadi aan ahayn ninka u qaabilsa xogaayaha ka ah xaafiiska Theresa May oo la yidhaahdo Sir Jeremy Haywood amar bay ku siisay in uu mataqaanaa lala kaashado MI5-ka baarisna lagu sameeyo si loo helo cidda wararka gudbinaysa waa kow midda kale in awaamiir culus la saaro wasiirada xoghayayaasha dadka sirta ogoo dhan in awaamiir culus la saaro haddaan awaamiirta cusub ee lagu soo reeba kuusoo kala horumariyo horta marka ugu horreysa wixii dusay waa la baarayaa marka xiga waxaa la rabaa in mataqaanaa la ogaado qaabka loo xakamayn kara arrintaa waxaa laga mamnuucay wasiirada iyo dadka mataqaanaa Downing Street shirarka marka la qabanayo golaha wasiirada in ay isticmaalaan telefoonadooda ay private-ka u leeyihiin waxaa laga mamnuucay in mataqaanaa emailada iyo waxa isticmaalaysa private u isticmaali karin oo waad garanaysa weliba emailada arrintii maraykanka ayaa kugu soo dhacaysa markiiba mataqaanaa Mrs. Clinton ay samaysay markay wasiirka arrimaha dibadda ahay arrintaasoo kale inaanay dhicin awaamiir baa laga soo saaray marka waxay u kala horreeyaan horta inaan qof isticmaali karaa uusan jirin waxa la siiyey tasfiiraadka dawladda ay bixisa aan ahayn telefoono dawladdaa bixinaysa emailada dawladdaa bixinaysa waxa dhanna waxay marayaan security screen ayay marayaan waana la dabageli karaa oo waxaa la ogaan karaa telefoon walba wixii messenger laga diray waxaa la ogaan karaa mataqaanaa email kastoo la diray waa la ogaan karaa sababtaa serverka dawladda ay wixii marayaan marka awaamir aada iyo aada u adag amniga sirta waddan kale waa la xoojiyey waxaa loo adeegsanayaa hadda wasaaradda amniga mataqaanaa MI5-ka iyo MI6-ka ayaa loo adeegsanayaa in la hubiyo inaas wax dambe oo sira aysan meesha kasoo bixin waxay ku hanjabtay Theresa May qof alla qofka la qabto ama la ogaado inuu sir gudbiyey in isla markaba shaqada laga eryeeyo marka arrintan waa arrin aada xasaas u ah
warqadaha la helay oo dhanna waxa kuwada qoran waa warqada waa dokumenti xasaasi ah ha ahaada kuwa DFID da laga helay ama sa ahaada kuwa kale kasoo baxay downstream. Waa tan oo maasiyo tahay arrinta kale aan jecelahay bal arrimaha waddanka inta aynaan ka bixin waxaa jiray muddadii ugu dambeysay waxaa la sugayay maxkamadda sare inay dhex gasho dood ku saabsanayd cidda iska leh go-aanka ka bixidda midowda yurub iyadoo muranka uu ahaa laba dhinac dowladda oo doonaysa inay iyadu go-aanka yeelato iyo qolo kale oo ku doodaysay in baarlamaanka uu awoodda leeyahay taa markii waxay keentay in maxkamaddii sare laysla tago dooddii maxkamadda sare way socotaa marka arrintan doodda maadaama la dhagaystay jalowarina maxkamaddu ay go-aan gaari doonto sanadaasha soo baxaysa maxay tahay ilaa hadda horta intaan sanadaasha u gelin madaarow su-aashaa su-aal aada iyo aada muhiim u ah weeye horta marka hore waxaan rabaa inaan yar sharaxo qaabka waxa laysku haysto ugu horeyntaba horta dacwad waxaa soo gudbisay gabar la yidhaha jina milla oo maalqabeen ah dacwadda waa ti maxkamadda sare la geeyey maxkamadda sare saddex xaakim baa xukumay waxay dacwadda ay u geysana waxay ahayd maadaama arrintan ka bixitaanka reer yurub ay tahay arrin saamayn ku leh qof kasta noloshiis maadaama ay saamaynayso beecmishtarka oo dhan waayo sida la socotaba european unionku waa qaab dowlado hal dowlad isugu yimid oo kale weye baarlamaan bay leeyihiin ay wada doortaan waxay leeyihiin bank bay leeyihiin shuruuc maxkamaday leeyihiin marka waa waxay waa dowlad dowladka go-ayso oo kale marka waxay saamaynaysaa qof kasta oo ingiriis ayaa arrintaas saamaynaysa maadaama ay saamayn intaa la eg bixitaan ku leedahay ayay gabadha jina milla waxay ku doodaysaa ma aha in dowladda prime ministerka iyo wasiiradu ay go-aanka qaataan ah inay laga baxayo european union european unionka waa laga baxaya laakiin horta articleka la yidhahdo qodobka la yidhah qodobka contraad oo u baahan in european unionka tan la taga la yidhah qodobkii contraad oo anagu isticmaalayna waan ka baxaynaa horta yaa xaq u leh inuu qodobkaas cuskado oo european unionka ula tago ma baarlamaanka la maryaha baarlamaanka wax laga soo dhameeyo sharci loo sameeyey oo laslogia laga dhigaa mase wax dowladdu ay meel mariso marka arrintaas maxkamaddii sare laisla tegey waa lagaga guulaystay dowladda maxkamaddii sare dowladda abiil bay qaadatay supreme courtkay tagtay supreme court meel ka sarreyso la aado mare 11 xaakim baa fadhiya niman siyaasad shaqo kula maaha waxa weeye saddexdii hay-adood ee dowladda hay-ad ka mida weeye saddexda hay-adood ah executiveka oo ah golaha fulinta legislativeka oo ah golaha sharci dejinta iyo judiciaryga oo ah nimankan 11 dhinac ee maanta la hor fadhiyo nimankan marka arrintan waxay yidhaha anagu dhinaca sharciyadda unbaan ka eegaynaa siyaasadna faragelin maayaan wax kalena shaqo kumara wayna ka madax bannaan yihiin sida saddexda hay-adood baa kala madax bannaan yihiin dowladdu marka waxay ku doodaysaa shuruucda inaan dejinno oo ma taqaanaa articlekan annagu aan yurub la tagno annagaa xaq u leh waxaana xaq noo siiyey leeyihiin waxay cuskarayaan waxa la yidhahda executive power awoodda fulinta ee aan haysano ama prerogative power oo ah boqoradda ayaan siisa awooddaas boqoraddaa bixisay awooddaas ayaan la hortegaynaa meesha laakiin waxaa taalla war baaxadda uu problemkan leeyahay miyaanay ka fiicnayn in dowladdu inta sharci samayso ay tidhaahdo sharcigaas ay baarlamaanka horgeysa ay tidhaahdo sharciga waa sharciga looga bixi lahaa yurub way uga sahlanaan laheyd waxaana runta la sheegay oo dadka siyaasadda indhadhan sheegeen hadday taa samayn lahayd julay june mataqaan agoost ay samayn lahayd maanta arrintu way kala bixi lahayd baarlamaankana waa ka soo dhammaan lahayd laakiin maadaama aysan qorshihii lagu baxayo haynin ayay u jiidaysaa oo arrinta hadda eed waxay saaran tahay waa theresa may laakiin kubaddu marka maanta waxay taallaa maxkamaddii supreme courtkaa bay taallaa iyada shalay dhegeysigii bay bilowday runtiina su-aalo aada iyo aada u adag bay dowladda weydiisay dhidid ka keenay dadkuna ay ugu qaateen maxkamaddu inay dowladda kasoo horjeedo laakiin saanka sida uu sheegay ninka qaadunka maxkamadda horjoogaha ka ah in ma taqaanaa su-aalahaasoo kale ayay qolada kalena weydiinayaan ayna rabaan wax dhexdhexaad ah oo sharcigu siduu waayo constitutional wey waxa laysku haysto constitutionka sharcigii maamulka waddanka ayaa laysku hayaa marka maxkamaddu way kala saaraysaa go-aankana horta waxay soconaysaa maxkamaddu ilaa iyo khamiista khamiista lasoo gabagabaynaya kadibna bisha january horaanteeda ama bartameeda ayaa la keeni doonaa go-aanka waa tahay marka dowladda waxyaabihii ugu waaweynaa ee la weydiiyey maxaa ka mid ah oo aad tiri aada baa loogu adkeeyey dowladda maxaa ka mid ah
waxaa kamid ah su'aalaha arrintan horta dib bay u noqonaysaa runtii taariikhda ayaa dib loogu celinaya oo ah horta markii ugu horreysay ee Britain ay soo gashay European Union EEC ba berigaa dhici jiray 72 heshiis baa la sayaa heshiiskaas baarlamaanka lama dhigin heshiistaba waxaa jiray haddana masfash lagu sayaa isaguna markii European Union loo bedelay asagana waxa weeye baarlamaan baa la mariyay marka waxa su'aasha ugu weyn waxay tahay waxa haddii horeba baarlamaanka loo soo mariyay way ay ugu dhagan tahay dowladdu xukuumaddu inay waxaan meel mariso may sidii oo kale baarlamaanka la soo mariyo maxaa diiday in baarlamaanka soo mariyo doodda marka nimanka u doodaya dowladda xeer ilaaliyaha guud ay ku doodeen waxay tahay baarlamaanka maaha in dad shaqsiyaadi u hadlaan oo ay dacwad keenaan yidhaahdaa rag baarlamaanka asaga idka u hadli kara asagay tahay inuu yidhaahdo war arrinta haba loo keeno laakiin arrinta cajaa'ib kale weyn baarlamaanka meesha ma hadli haddaba ninka maxkamadda guddoomiyaha wuxuu isaguna meesha ka diray wuxuu yidhi qof kasta oo ingiriis arrinta dacwad uu ka keeni kara sharci iyo xuquuq buu u leeyahay waana sharciguna dadka waa u dhexeeya maaha in cid gooniyu leedahay oo baarlamaanku leeyahay marka doontu say u dhici doonto lama garanayo runta markaan sheegno saadaashu se waxay u eg tahay kolle anigu aan isleeyahay dowladdu in ay guuldarro kala kulmi doonto meeshaas waa tahay marka maadaama dowladda Britain kiiskan uu ku furan yahay maxkamadda sare ee hawsheedii socoto xaruntii European Union-ka sidee looga arkaa waxa ka socda London waa su'aal aad iyo aad u fiican nadaar oo aad baadna u mahadsan tahay yurub horta sideedaba maalmahaba dhibaato weyn baa kusoo fool lahayd waxa weeye cabsi fara badan baa yurub timid burbur baa laga baqayaa saad ula socotaba ingiriisku waa ka hadda bixitaanka go-aankeeda gaaray waxaa laga baqayo talyaaniga waxaa la qabtay doorashaa la qabtay hadda axaddii dhoweyto shalay baa darad oo prime minister waa ka iscasilay arrintan waxay keentay inuu xeeg wax ka bedelo damcay qolooyinka xagjirka ahaa ayaa ku guulaystay xoogaa neeftu waxay kusoo noqotay European Union-ka markii waddanka la yidhaha Austria uu ku guulaystay ninkii xagjirka ahaa laga guulaystay marka yurub cabsi badan baa jirta saakay waxaa hadlay ninka madaxda ka ah European Union-ka waxaa kaloo hadlay hadashay gabadha la yidhaahdo Angela Merkel prime ministerka ka ah chancellorka ka ah waddanka Jarmalka sheekh xisbiyeedkoodii baa ka socda magaalada Essen ee galbeedka Jarmalka oo xisbiga CDU-da iyadu ay madaxda ka tahay ay u sharaxatay hadda mar sharaab ayay u sharaxatay in mataqaanaa doorashada soo socotana ay uga qayb gasho khudbad kulul bay saaka jeedisay ingiriiskana digniin aan caadi ahayn bay usoo dirtay saakay arrintaas waa lagu hadalhayo xataa saxaafadda b b c-da iyo meel walba waxay u sheegtay qodobo waxaa jira aas-aas u ah reer yurub qodobadaas ingiriisku tuur raba kama dooran kara waa inuu ogaadaa iyadoo hadalkaas ku soo aadisay xilliga ay maxkamaddu socotay kusoo aadisay digniin kulbaso digniin labaad waxay ka timid European Union-ka waxay ka timid Brussels bay ka timid saakay oo isla hadalkaas ay ku hadlayaan ay oranayaan ingiriisku yuunu marnaba isku dayin marnaba iyo laba waxyaabood ingiriiska waa lagaga digay lagana yeeli maayo waa tan koowaade in uu shuruucdii aas-aaska u ahaa European Union-ka u yiraahdo qaarna waa ka tagay qaarna waa yeelnayaa sababtoo ah maalma dhowad waxaa la hadalhayay inuu ingiriisku lacagna waa bixinaynaa si suuq aan uga mid noqono laakiin socodka dadka waa joojinaynaa heshiis nooca u dhow ayaa waxaa lala galay waddanka Norway iyo waddanka Switzerland laakiin dadka lama joojin karo afarta qodob ee ah xorriyadda ahaa socodka dadka socodka duunyada lakala gadanayo socodka mataqaana serviceska la bixinayo iyo socodka lacagaha haddaadaan ogolaanin waa inaad meesha si toos ugu wada baxdaa digniinta labaad waxay tahay ingiriiska lagama yeelayo in uu xudxudasho iyo wada hadal bilaabo asaga oon articleka contract ee article 50 aan la imaanin oo dhihin waa baxaynaa article 50 codsigiisa aan la imaanin looma ogola inuu wadamada yurubta oo dhan oo midba gooni ula xudxuto oo heshiis gooni uga saexdo arrintan waxay ka baqayaan saakana way caddeeyeen European Union-ku 72 dal ee reer yurub waa isku duuban yihiin meel bayna uga soo wada jeedaan ingiriiska marka waxaad u malaysaa ingiriisku arrintiisu inays runtii ay aad iyo aad u kulushahay haddii aysan mataqaanaa teerisamay aysan arrintan baarlamaanka geynin oo wax waddanku isku wada waafaqsay aysan ku dhaqaaqan mid qodob kala jira oo aan mataqaanaa rabo inaan halka kasoo jeediyo ah Scotland iyo Wales ayaga laftooda waa in laga qayb geliya baa laleeyahay haddii arrinta baarlamaanka la geynayo oo la weydiiyaa wadahadalka European Union-ka laga gelaya ay ogolaasho laga helaa iyo weliba North Ireland
وأسوأ كرنا نصوص على ترامب ودونالد ترامب إيو تويتر كمحاكاة هايستا هدبا عرما هيا نسيوه نوفافا عندونا بلسيو حانو سوق عرني حلقي أنو سوق قلين ترني برامج كينا دحتال كيسي حيسيمي هانو تلقلني كدبنا واسكسو نغدونا دي الله ودلي كرالي نغد رمان دادك سوماليات اي كنول ودن كاكينيا يقود هان دالك سوماليا وحالقور قلينيا ان دكتور علي معو اويس وكفري مغالدا نيروبي اي دالك كينيا حرون عصب او لقود وين يددك عذرادا كالدوان قبا اي كنقان جيسك افريكا دكتورك وحا وحرون تاسيقيا قلب عصريا هوري وحا وغسو شقيا ودامادا ترمالك ايو انجريسك dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u sheegayaa xarunta cusub ee aan ka furin magaalada Nairobi xaafadda Backlane ee in laga helayo raajada sambabka iyo lafaha in laga helayo tubada caloosha la galiyo in laga helayo tubada xagga dambe lagu fiiriyo oo laga helayo maaragtii wadmaha wax lagu baaro ee qalab lagu baaro wax kasta inaad ka heli karto ninkii daneynaa inuu meeshaas ii yimaado haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu tala galeen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah in halka lagu daweynayo waxa uu xiriir la leeyahay isbitaalo waaweyn oo ku yaala Yurub gaar ahaan wadanka Jarmalka isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan hadii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa adduunyo maashad raadisa macaalkeeda mar hadaan aad lahayn maskax ku adeegto kumarisa marinkaada ma calaash weeye nolosha macna yeelan maysay mahuraan wadagtaade maalmo ku nasan liida beach resort ruuxda ismahan ku maqoorshay waa guriyo mugweyn oo markaad saa u dhaxstaagto fadhiyo maamuus leh sariiruna malaayiin iyo kamudan kuwi hore bal milicsoo dheeha mataanay is aroosiyaha habeenadooda malabka waa halkay ku wada miisi lahaayeen Lido Beach Resort maqaayad cunadeed iyo dhadhankeeda laga maqsuudo kaba go'ayn maanta naftuna ay u muhato waa meel lagu diyaarshay Lido Beach Resort meelba waa cayno maqsuud markaad joogto Lido badda mawjadeedii iyo layd iyo Mombasa xeebteed cagaarka muunada leh mar qura martidii tagtaa marxabeyn iyo jacayl milicsiga ee qabad kale kamayna daalkii hayay Lido Beach Resort adeegaad ka helis waxaa ka mid ah internet xawaare sare iyo airpodka laga soo qaado laguna celiyo inta joogtina lagugu soo damaashaad siiyo goobaha dalxiiska iyo ugaada madaafaan adduun baa meesha yaalle mar uun ila arag Lido Beach Resort Lido Beach Resort waxa uu ku yaalla magaalada Mombasa raaxa ee waddanka Kenya hadda ka booking gareysa internetka ama kala xiriir ciwaanada kuu muuqda dawooyinka formula 10 markuu jeermis daayimo nuduha diciifo jidhku wuu dumaayo oo durka xalkiisu yahay xanuunkaagu darajada intuu daawo leeyahay waa iga dardaarane orodo danayso formula 10 doono kuwa dunida maray oo sheybaar ku daalo dalal badan ka quustiyo dad buu cudurro dheere leh rabbi kaga daweeye waa iga dardaarane orodo danayso formula 10 doono qaar shalay la dadayo muddo dheer la durayo kani lagu daldalayo kaba si daraaya doorkay bilaabeen caafimaad dareemo farxadda in siiyo damaashaad ku noole dariiqay mareen bay ku jirtaa dantaaduyo aduguna ku dayo oo formula 10 doono Victor waaya arago aqoonaan dad kale ahayn weyna deequsiya ku soo diyaarsho fursad weeye dahabe adigu haysu diidine orodo danayso formula 10 doono ducadaadi maanta dalabkeedii yimiyo dabiib ee bakeena duleedkaaga yaale dambi hayska galino hadulmiin naftaado haday in jirkaaga Allah waa iga dardaarane cudurradan ku daashaday intaanay ka sii darin orodo danayso formula 10 doono taa weeyinka formula 10
دووين اي عافمات كهلان بوكان كي استعمالي حرومها وقوة وين كمبنغ يوخا اي اد كهلان سو فورمولا تنة وحا كميدا حرونت نيروبي اسلي تبن استريت لندن مقدشو سومال لان هرقيس اي برعو اي وليبا بنت لان هاد بالكي كوغودو اي اتشوكتنا كالاحدير تلفون دا شاشد كاقا موضا waxaan jawaabayaa markan waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka bandhigga waxaanu ku falanqaynaynaa arrimaha waddanka Iraq markan sida aan la socotaan bishii labaad ee dagaal xoogan waxa uu ka socdaa magaalada Mosul ee ku taala waqooyiga waddanka Iraq magaaladan waa magaalo istaraatiiji ah deganaanshiyaha waddanka Iraq sida daraadeed dawladda waddanka Iraq waxa ay laba bilood ka hor wacad ku martay in magaalada ay ka sifeyn doonto kooxda isku magacaawday dawladda islaamiga ama daash waxayna kaalmo ka heshay tababar iyo dhinaca cirkaba ciidamo uu mareykanku horkacayo waxa sidoo kale dagaalka ka wada qayb galay markii ugu horeeyay laba ciidan oo cadaw isku ah gaar ahaan ciidanka kurdishku ay leeyihiin ee la yiraahdo peshmerga iyo ciidamada waddanka Iraq oo hal dhinac markan u wada jeesay si ay magaalada u sifeeyaan oo ay uga saaraan kooxdaas haddaba turkiga ayaa isna si aan toos ahayn dagaalka ugu jira inkastoo uu sheegay in dagaalka uu la socdo dhaqdhaqaaqiisa isagoo ka soo horjeeda ciidanka shiicada u badan ee Ciraaq inay dhibaato u geystaan dadka sunniyiinta ah iyo kuwa asalkood carabta iyo turkishka yihiin ee degan deegaanadaas haddaba wararkii ugu dambeeyay ayaan markan idiin soo gudbinaynaa waddanka Ciraaq dawladda waddanka Ciraaq ayaa sheegtay in dhinaca bari ee magaalada xaafado la yiraahdo Shayna ay wadaan sifeyn oo ay galeen gudaha markii ugu horeysay ee toddobaadkan muddo laba bilood ah dagaal ay ku hayeen magaalada kooxda dawladda islaamiga isku magacaawday ayaa iyana sheegtay in muddadii dagaalka uu socday ay dileen ciidan aada u fara badan hay-ado iyaguna markaa ka shaqeeya dhinaca xuquuqda aadamaha oo fadhigoodu yahay dalka Ciraaq ayaa sheegay muddadii dagaalka uu socday ku dhawaad 4,000 oo askari oo Ciraaqiyiin ah in ay 3,500 ka mid ah dhinteen in kala oo badanna la la'yahay halka la sheegay 2,000 ku dhawaad ciidanana inay dhaawacmeen haddaba arrintan waxa ay naxdin ku noqotay ciidamada waddanka Ciraaq ee ku dhow 10,000 oo askari oo magaalada weeraraya sida la sheegay waxaana iminka socda warar sheegaya in ciidanka Ciraaq iyo kuwa shiicada ee loo yaqaano xashdu shacbiga ay ka saari laayihiin magaalo ku dhow Mosul oo la yiraahdo Talaxfar halkaas oo ah waddo isku xirta Suuriya iyo Ciraaq oo ay aada uga soo gurmanayaan kuwa ka dagaalamaya Mosul ee ka imanaya dhinaca Siriya ee ka tirsan kooxda dawladda islaamiga dawladda waddanka Ciraaq ayaa dhanka kale shaki waxa ay ka muujinaysaa in aanay si wanaagsan dagaalka uga qayb galaynin ciidanka isbaysiga ee Mareykanku horkacayo dhinaca cirka waayo waxay sheegayaan in inta badan dagaalka kooxdan ay u isticmaasho taangiyo iyo hub culculus oo ay dibadda soo dhigato oo ay kula dagaalamayso kuwa Ciraaqiyiinta taas oo ay sheegeen in inta badan diyaaradaha cirka ay arki karayaan haddana aanay duqeynaynin haddaba shakigan ayaa soo baxay toddobaadkan oo ciidanka Ciraaq ay ka shakisan yihiin ciidamada Mareykanku horkacayo ee dhinaca cirka oo ay leeyihiin sidii la rabay dagaalka ugama qayb qaataan inkastoo Mareykankuna ay mar walba soo bandhigaan sawirro muujinaya goobo ay sheegeen in makhasiino hub ay u yihiin kooxdaas oo ay garaaceen gudaha magaalada Mosul oo ay saldhigyo ku leeyihiin kooxda Daesh dagaalka ayaa weli sii xoogaysanaya iyadoo ciidanka Ciraaq la leeyahay muddo jabkii ugu weynaa ayaa halkaasi ay kala kulmeen iyadoo hub fara badan oo ay ku jiraan taangiyo laga gubay kuwana laga furtay ciidankana dhibaato badan ay soo gaartay inkastoo weli gudaha magaalada aanay u gudbin ciidamada waddanka Ciraaq haddaba wararkii ugu dambeeyay aanu ka soo ururinay qaybaha warbaahinta ay kuwaasi ahaayeen injineer waa la socotay sida xaaladdu ay tahay shakigan iminka cusub ee la leeyahay dawladda Ciraaq iyo isbaysiga Mareykanku hogaaminayo ayaa jira maxay tahay
محاكيين كرا سلا دارنتن وما سطن غارو رنتي شكي قام شكي هدو عصب ماها ربو عوشري ودمدا قلبات كاهي دقال كداعات كماها وانا اللوغان نمنكا عربتها ونووي لصعبا وحيابا بضان وحاجرا اي ديديهين وماشا كتشرا سيدي با غير قلباتكو سياسيا ما أها إنا يعد ميلو حريان سياسة دودوا ما أها ماشاء دي حريان وإنا ميل عيقو ردلو قجر تايتان وإنا متغار واحي كفايدة ين عيجر تا لكن ماشي هدي اللي راه دعوه دماء إيران إنا إيو متغارنا ونبنا عن شكوين لغا قبايا كجرة واحا كلا شكوين لغا قبايا قلفتو دو عيدما دا ماشاء دوغينا واناتو ناتنا وحاوية ودك تركو كميت بوية تركو قرار رالك بحيوة بدوس رالك آهم باجر وضا شغير في عام باجر ناتنا بحدي هذا مركا اللي اسمع آمن السنة اسمع من تغرب فربنا بعماشة تالله رسال الله صعرنا با ودك تركو واكيهشيس هدى الدوان لقري روشكا وادلي عدو الباغبطنا إلي هذا نمكا اوود بل هنا إلا اي دنتو دا ماشة تبعضه وحاوية ارنتا وحيكوها هنا كونتينمنت هل كيدي كوها لنيا وين أردتها ورنتي قف كستو عقل له قف كستو وحكا لقرأي وقبيها مقارا هل مليون يبردد ودقيهين إن تبه ده لقد قال لما إنا واحد فايدة لقيني ودقال لقيني لكن أيوبا حطها حبابك له وقابك اللي بدلو سيدا مقارا ده دبوه إلا تفترو لقوبة قبي قيدا ما تقانا ما عيدنا أن تكون قلا مقارا دي هاوس تو هاوس كنت قال لما يا واحد صوت قال إلي سرحين قف كستو عقل له وقرأي إنما كان عبدان كارون ويقرأي هودو وحوالغة دغية لكن دقال إن صحة ماشي اللي إنما كان شعارة ويقرأ ماشي إلي قفصدان ويو ماشي وفير استراتيجي ساهدو مش اكتبا ومال استراتيجي إسكو حرتبا تقالنا إن ودك دينا عام هدي عام لاد كردي دا ورغا يغلفتو ديني سياسات كالهوست كوتا يهدي عام لادين عسير يبا مركا إنما كان بقلات فنياه إلا وإلا ماشي إنه قبطان دوين باوجدتا إيو يتهرام با وإسلا الصعودة لكن دا عدك ما أهجر بيها الكريم واطاي أقود دبايتي مركا خبرادا لنا عاملة تريقة وحي ليه إن دقال كانو حوقادان دونا مدى آدو لير سيدا أو حدا كو الصعودة حدو كو سي الصعودة مدى داس ليرنا جبكا أقود بلان وحاو سوغاري دونا عيدا كواررك كو أهمك على دا ولله هاي خسارة بدن أي لكل مدونان عيدا ماذا ودك العراق أو مليشيو بدن أو أن عيدا هاي كجيران مركا أرنتا أنا وحي كيني كرتا إن دقالك أو إسبدلو أو أرن ديميد لإسكو بدلو أو ودك سني إيو الشيعو أي نقطو سيدانا أي أغفا إذيستان كوحان أرقق حسيدا أرنتا مكو موقطا دي آد يا آد سيدا مركو دي هروا نظارو وحا ميشا كيريبا داعش أي كأس أساتو وحي هاد marchalaysheeshka dibka lagu sameeyay dadka sunnida oo ma taqaana hukumki wax looga diiday oo meel cid la soo ku soo dhacay marka ayaga ayaa taageeray ayaga guriyooda ku xasuumay ayaga albaabadeed daaqadaha u furay hadii la doonayo in arintan laga keeno gool Cabdiqaadir Nadaar waxay ahayd in sunnida la empower gareeyo in sunnida hubka la siiyo in sunnida ciidamo ku filan way leeyihiin ragii ma taqaana xas jabuuriga ee dawladdii hore ayaa meesha ku nool in ma taqaana ayaga way iska dulqaadi lahaayeen masiibadan kooxahaani daacish waa masiibo meesha ay u gacan gashana way baabiinayaan dhibaad ma taqaana wanaag looga yaqaan ama wanaag looga bartaa wanaag laga sugeeyo maaha marka waxa hadii meesha xal laga doonayo waxa weeye sunnida inay la power gareeyo in xukunka qaybta ay ku leeyeen xaq u leeyeen la siiyo in ma taqaana dhaqaalahan baqaad lagu bixinayo lagu bixiyo faluujo iyo magaalooyinka ay sunnidu degan yihiin taas waxay keenay lahay inay sunnidu hubka qaadaan oo meesha ma taqaana ay is organize gareeyaan oo ciidamadan kumaanka kuna mahda aarmiga la yiraahdo sheecada meesha la keentay la keen la in kuwa sunniya la keeno dadkooda dalkooda ka naxaya aan dadka bilqaysanin aan dumarka kufsanaynin cadowga la dagaalamay beegsanaya dariiqaas ayaa dariiqa ay ahayd in ma taqaana wadanka lagu xoreeyo laakiin dariiqa hadda lagu marayo waa dariiq aad iyo aad u qaldan waa dariiq aan waxba laga keenaynin waxay ahayd midda kale in la raadiyo dib u heshiisiin siyaasadeed in la raadiyo mataqaana xal siyaasado kooxaha mataqaana ciraaqiinta inta ajnabiga meesha laga saaro dowladda lagu soo dabo waa tahay oo maasa tahay arrinta kale muhiimka injineer oo aan barnaamijka ku soo gabagabeynayna waxay tahay warbaahinta caalamka qaarkood waxay ciwaan uga dhigeen Trump iyo Twitterka macnaheedu waxay tahay
wax kasta oo dunida ka dhaca markii ba Trump Twitterkiisa ayuu uga jawaabaa waxba iska sheega isagoon isu haysan inuu wali yahay madaxweyne ee wadanka adduunka ugu ballaaran dhaqaalaha iyo ciidankaba inuu yahay marka dad badan waxay shaki ka muujinayaan qaabka uu wadanka u maamuli karo qof caynkaas oo kale ah marka maxay ula jeedaan markay leeyihiin Trump iyo Twitterka horta qadaru Trump waa mucjiso runtiina la kafaar iyo madax xanuun wuxuu ku riday dadkii diblomaasiyadda Mareykanka ka shaqeyn jiray iyo kuwa mataqaana hay-adaha amniga mataqaana dadka protokoolka wixii dhan buu kafaar iyo madax xanuun ku riday sababtuna waxay tahay uma dhaqmaya sidii siyaasiya ninku saad la socotaba taariikhda sadad dib loo raaco waa nin hodheela hotel developments wax la ilaa ka shaqeeyay runtii najaxaad meesha ugu sarreysa ka gaaray dhaqaale badan ka abuuray marka sidii inuu weli baacmushakii siyaasaddu baacmushta oo kala tahay ayuu weli maarata ninku isticmaalayaa arrimaha hadda la yaab kale waxay tahay wadanka Taiwan oo ayuu mataqaanaa Twitter soo geliyay way soo waa soo waceen buu yidhi waa iyaha balyeeyeen madaxweynahooda waa la sheekaystay arrintaasu waxay madax xanuun weyn ku riday China ka carootay sababtoo ah Taiwan horta sideedaba wadan la aqoonsan yahay maaha waxaa loo aqoonsan yahay inay tahay qayb Chinese ka mid a oo goori isu taagtay macaamil baa ka dhexeeya iyaga iyo Mareykanka ciidamadooda u dhisaa hukum ka iibiyaa difaacooda wuu ilaaliyaa laakiin marnaba ma aqoonsan looguma la yeeraba madaxweyne Chinese waxay kasii cadooden waxa wey markuu yiri madaxweynihii Taiwan baa la hadla sababtoo waxay iyagu u arkaan waxaa la yidhaha hogaamiyaha Taiwan baa la yidhaha madaxweyne looguma magacaabo Twitter kaloo soo qoray Donald Trump weliba dhowr buu soo raacay yiri horta China baa naga miyaa anagu weydiinaa buu yiri marka ay mataqaanaa alaabteena cashuurayaan miyaa ka hadallaa buu yiri marka ay badda Chinese-ka ay ciidamada iyo hubka geynayaan maxay uga hadlayaan marka anigu aan maarta Twitterkayga dadkii mataqaanaa habaliyay aan ka hadlayo inaan weydiiyo marka halkaas waxay dab baa ka shidmaya cusub waxaa kaloo jira inay wada hadleen hogaamiyaha Pakistan Nawaz Sharif arrintaasu hindi ay ka caraysaysa iyaduna wuxuu yidhi Donald Trump waxa weeye Pakistan waa wadan fantastica wadan aad iyo aad u fiican dadkiisu waa dad fantastic ah wadan aad intelligent u maskax badan buu yidhi wuxuu yidhi adiguna hogaamiye aan caadi ahayn baaba tahayba hadda waxaa yidhi Nawaz Sharif wuxuu usoo socdaa Mareykanka Carabi Saudi rabaa inuu ka qayb galo sida wanaagsan loo abaaray waxaa kaloo abaaray ninka Kazakhstan haysta ee la yidhaahdo Nazarbayev la yidhaahda oo ah nin aada hogaamiye gacanbira ku haya dalka asagana wuu abaaro habka uu wax maamulayo hadda korna waa kii abaaray mataqaanaa Putin marka aada iyo aada baa loola yaabayaha Twitterka asagoo weliba oday ah nin toddobaatan sare ayuu jiraa Trump sida la socotaba habeenkii saddexda habeennimo Twitter uu soo diraan la helayaa marka ninku nin caadiya baa hadda nadaaro aada umaadsan tahay injineer daawadayaal waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka bandhiga oo talaado walba aanu ku falanqeyno adduunyada waxa ka socda caalamka haday tahay goobaha dagaalada iyo siyaasadaha la isku hayo intaba barnaamijka toddobaad walba waxaa igala qayb qaata oo noo soo diyaariya inta badan injineer axmed warsame abtidoon oo ka mid ah aqoonyahanka soomaalida isla markaana falanqeeya arrimaha caalamka injineer waa ku salaamaynaa aada baa u mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka nagala qayb qaadatay daawadayaal barnaamijka waa naga intaa waxaa noo farsameynayay injineer maali anigoo nadaaraan waan idinla socodsiinayay intaan barnaamijka lamida ku kulmayna meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay sida iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu
داوينكا فورمولا 10 مركو جيرمس دايمان نضوها دعيفو جلكو دمايو دركا حلكي سوية حنونكا قدرة جدين تو داولي يهي وا إقدر دارنا أرادو دانايسو فورمولا 10 دونو كوا دوني دمراي أوشي باركو دالو دلال بدنكا قوستيو دبو عدو رديرالي ربكا قدوي وا إقدر دارنا أرادو دانايسو فورمولا 10 دونو قارشالي لدادا يو مدلر ردورا يو كني لغو دلدالا يو كبسي درايا توركي بلابين عافي ما دريمو فرحدا ينسيو دماشات كنولي طريقي مرين بي كتر تادن تادوية أدوغونا كدية أو فورمولا 10 دونو دكتور وايا أراغو أقوران دكرا هين وين دي قوسية كوسو ديار شو فرصد وي يدهبي أدوغو هيسو دي ديني أرودو دناي سو فورمولا 10 دونو دو عاد هادي ما انتا دلب كي دي يميو دبيب إبا كينا دوليد كاغي يالي دنبي هيسك قلي نو هدولمين نفتا دو هطيعين چر كاغي الله وا إيقا دردارن عور ردن كداشا دي انتاني كاسي دارين أرودو دناي سو فورمولا 10 دونو داوي كفورمولا 10 وداوينا عافمات كهلان بوكان كي استعمالي حروما هاوغو هاوين كمبنغا يوخا اي اد كهلي سو فورمولا 10 وحا كميدا حرونتا نيروبي اسلي تبني ستريت لندن مقدشو سومال لان هرغيسا اي برعو اي وليبا بنت لان هاد بالكي كوغودو اي اتشوكتنا كلاح دير تلفونا دا شاشد كاغا موضا adduunya maashad raadisa macaankeeda mar hadaan rad lahayn maskax ku adeegto kumarisa marinkaada ma calaash weeye nolosha macna yeelan mayse ma huraan waa dadtaade maalmo ku nasan liido beach resort ruuxda ismahan ku maqoorshay waa guriyo mugweyn oo markaad saa u dhex istaagto fadhiyo maamuus leh sariiruna malaayiin iyo kamudan kuwii hore bal milicsoo dheeha mataanay is caruusiyo habeenadooda malabka waa halkay ku wada miisi lahaayeen liido beach resort maqaayad cunada ee diyaar dhankeeda laga maqsuudo kaba go'in maanta naftuna ay u muhato waa meel lagu diyaarshay Lido Beach Resort meelba waa ayno maqsuud marka joogto Lido badda mowjadeed iyo layd iyo Mombasa xeebteed cagaarka moonada leh mar qura martidii tagtaa marxabeyn iyo jacayl minacsiga ee qabad kale kamayna daalkii hayay Lido Beach Resort adeegaad keenis waxaa ka mid ah internet xawaare sare iyo arbadko laga soo qaado laguna celiyo inta joogtina lagugu soo damaashaad siiyo goobaha dalxiiska iyo ugaadha madaafaan adduun baa meesha yaalle mar uun ila arag Lido Beach Resort Lido Beach Resort waxa uu ku yaallaa magaalada Mombasa raaxa ee waddanka Kenya hadda ka booking gareyso internetka amaba kala xiriir ciwaanada kuu muuqda dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika dhaqtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah hore waxa uu uga soo shaqeeyay wadamada Jarmalka iyo Ingiriiska dadweena Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan sheegayaa xarunta cusub ee aan ka furin magaalada Nairobi xaafadda Backlane ee in laga helayo raajada sambabka iyo lafaha in laga helayo tubada caloosha la geliyo in laga helayo tubada xagga dambe lagu fiiriyo oo laga helayo maaragtay wadmaha wax lagu baaro ee qalab lagu baaro wax kasta inaad ka heli karto ninkii danaynaa inuu meeshaas ii yimaado haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah in halka lagu daweynayo waxa uu xiriir la leeyahay isbitaalo waaweyn oo ku yaala Yurub gaar ahaan waddanka Jarmalka isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan hadii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya